laakiin maya waxa ka sii qariibsan heestaas Despacito waxa ay isticmaashay kaliya daawashada heestaas ee YouTube waxa ay isticmaashay tamar koronto oo u dhiganta inta ay isticmaalaan sanadka oo dhan 40,000 oo guri oo ku yaala Mareykanka. Assalaamu calaykum bahdeena miisaamo soo dhawaada su'aal yar oo fudud imise jeer ayaad u baahatay in aad shay raadiso si aad wax uga ogaato ama aad jawaab u raadisay su'aal maskaxdaada ku soo dhacday oo aanad weydiinin dhakhtarka aanad weydiinin waalidka ama aanad weydiin macallinkaaga oo adiga oo aan cidnaba weydiin aad toos u tagtay Google si aad xal ugu hesho mushkiladaas. Muuqaalkan waxa aad ku ogaan doontaan xaqiiqooyin ku saabsan Google oo ka yaabin doona waxa aad idinka sii yaabin doona sidaan aniga laftigayguba ula yaabay waa xarunta ama maskaxda xogaha iyo warbixinaha lagu kaydiyo ee Google taasoo aad moodo in ay tahay magaalo jirta sanadka 5000 ee miilaadiga laakiin inta aynaan bilaabin ha ilaawin in aad ku soo biirto kanaalka haddii aad hore uga mid ahaydna mahadsanid. Sergey Brin iyo Larry Page waa aqliyada ka dambeeya boqortooyada Google ee xukunta internetka caalamiga ah. Sergey Brin iyo Larry Page waxaa jiray hal shay oo ay wadaagaan ama ay iskaga mid ahaayeen kaasoo ah jacaylka ay u qabeen una hayaan kombiyuutarka iyo culuumtiisa. markii ay yaryaraayeen labadooda qoysba waxa ay ogaayeen kartida iyo hibada ku jirta wiilashooda waxaana lagu daray dugsi lagu magacaabo Montessori. dugsiganina muu ahayn sida dugsiyada caadiga ah ee aynu naqaano ee waxa uu ahaa dugsi xoogga saara hibada ardayda iyo waxa ay ku fiican yihiin. waxaadba moodaa in arrinkan lagu sii barbaariyeyba yaraantoodii. Sergey Brin aabihii waxa uu ahaa macallin xisaabta ka dhiga jaamacadda Maryland halka hooyadiina ay ka shaqayn jirtay qaybta cilmi baadhista ee wakaaladda hawada sare ee NASA. Larry Page isagana sida yaraantiisiiba laga arkayay waxa uu ahaa mid ku falan ogaanshiyaha sida ay u shaqeeyaan qalabyada elektarooniga ah waxaanu helay kombiyuutarkiisii ugu horreeyay ee guriga khaas ugu ah sanadkii 1978. waxa laga yaabaa in dadka qaar u maleeyaan wax iska caadi ah in aad guriga ku haysato kombiyuutar waqtigaas laakiin xaqiiqadu waxa ay ahayd mid taas ka duwan oo in aad kombiyuutar ku haysato guriga 1978 waxay ahayd mid kaa dhigaysa in aad tahay dadka ugu heerka sarreeya bulshada ee ugu nolosha iyo dhaqaalaha wanaagsan. waxaana awoodi karayay oo kaliya dadka dabaqadaha sare ee bulshada iyo taajiriinta in ay kombiyuutar guriga dhigtaan. Larry markii uu weynaaday waxa uu galay jaamacadda Michigan si uu u dhamaystirto waxbarashadiisa isaga oo ka qaatay shahaadada bachelorta ee cilmiga computer science-ka isagoo kadibna qaatay shahaadada masterta ee engineer computer. sanadkii 1995 Larry wuxuu ku fikirayay in la gaaray waqtigii uu diyaarin lahaa shahaadada digtoorada. runtiina way u suurto gashay isaga oo shahaadada digtoorada ku qaatay isla cilmiga kombiyuutarka jaamacadda Stanford. balse halkaas waxa ka dhacay arrin kadis ah oo loogu talagelin balse si cajiib ah u dhacay taasoo ahayd markii uu diyaarinayay diraasadii ugu dambeysay si uu u qaato shahaadadiisa digtoorada. jaamacaddu waxa ay raadisay arday dhiganaya takhasuska Larry oo kale si uu uga caawiyo cilmi baarista iyo xog ururinteeda. arrinta cajiibka ahina waxay ahayd ardaygaas ay u xil saartay jaamacaddu in uu caawiyo Larry waxa uu ahaa shakhsiga noqon doona aqliyada labaad ee ka dambaysa boqortooyada Google. shakhsigani waxa uu ahaa Sergey Brin. waqtigaas ay jaamacaddu isku lamaanaysayna may ahayn kuwa aqoon isku leh laakiin waqti kadib markii ay isbarteen intii uu Larry diyaarinayay warqadiisii qalinjabinta Sergeyna caawinayay waxaa dhex martay saaxiibtinimo cajiib ah oo waxay arkeen in ay afkaartoodu aad iyo aad isugu dhowdahay siiba dhanka ku saabsan tiknoolajiyadda iyo wax kasta oo la xidhiidha mustaqbalka gaar ahaan dhanka hamiga qorshayaasha iyo mashaariicda maskaxdooda ka guuxayaba. waqtigaas Brin waxa uu shaqo ka helay jaamacadda shaqadiisuna waxay ahayd ururinta xogo fara badan iyadoo ay kala hawlgelayeen qaar kale oo asxaabtiisa ahi. xog ururintaas oo ay ka sameynayeen meelo badan sida joornaalada oo kale iyaga oo ururinayay xog kasta oo ku saabsan joornaalka tusaale ahaan jariirada loogu iibsiga badan yahay inta ay tahay faa'iidada ka soo xaroota iyo waxyaabo la mid ah. halkaas markii ay arrintu marayso Brin waxa uu ku fikirayay arrin ka baxsan miiska wada hadalka taasoo ahayd in uu ku dabaqo qaabkan xog raadineed oo kale
websaydyadii xog raadinta ee wakhtigaas jiray sida Hotbot, Lycos, Webcrawler, Magellan iyo Infoseek. dhanka kalena isla wakhtigaas Larry Page waxa uu shaqo aad u heer sarreysa ka helay Alta Vista, shaqadaasoo lagu tilmaami karayay mid lagu riyoodo. Alta Vista waxa ay ahayd mid ka mid ah websaydyada wax laga raadiyo kuwii ugu caansanaa sagaashanaadkii, webkaasoo maalintii koowaad ee la furayba helay 30,000 oo booqasho, 2 sano gudahoodna helay in la soo booqdo 80 milyan oo jeer. almuhiim Larry Page waxa uu aad ula dhacay habkan uu u shaqaynayay Alta Vista iyo sida uu horumarka weyn ugu gaadhay muddada yar ee kooban. waxa kale oo aad uga helay sida uu xogaha u raadinayo ee uu u soo helayo, isaga oo adeegsanaya isku xidh isaga markaas ku cusbaa. waxaanu ku fikiray sidii uu u samayn lahaa isku xidh kaas la mid ah ama ka ballaadhanba. runtiina waxaa hor yaallay caqabado aad u badan si ay ugu suurto gasho samaynta connectionskan oo ay ugu horreyso darsidda isku xidhkan, waayo waxa uu u baahnaa kayd warbixineed oo aad u ballaadhan, ama haddaan si kale u nidhaahno wuxuu u baahnaa in uu internetka oo dhan ku haysto kombiyuutarkiisan yar. arrinta cajiibka ah ayaa ahayd in Larry Page uu mar weydiistay caawimo mid ka mid ah macallimiintiisii jaamacadda, laakiin macallinku markaas wuxuu u arkayay arrintaas mid nacasnimo iyo waali ah. aad ayuuna ugu qoslay, wuxuuna ku yidhi Larry, miyaad waalatay? ma waxaad doonaysaa inaad internetka oo dhan ku haysato kombiyuutarkaaga dhexdiisa? laakiin arrintaasuu wakhtigaa macallinku u arkayay arrin doqonnimo iyo waali ah. hadda waa mid jirta oo dhacday iyo shay iska caadi ah. waxa ay go'aansadeen labadii saaxiib ee Larry iyo Brian in ay samaystaan mashiin wax raadineed oo iyaga u gaara. waxaase arrin kale oo kadis ah noqotay in markii ay kulmeen si ay arrintaas uga wada hadlaan, ay ogaadeen in ay labadooduba isku arrin ka fikirayeen wakhti isku mid ah, iyaga oo aan is ogeyn. isaga oo mid waliba ku fikirayay inuu sameeyo mashiin wax raadiya, waa riyo isku mid ah iyo ujeeddo isku mid ah. waxa ay go'aansadeen in ay bilaabaan mashruucaas, waxayna ahayd bilowgii sannadkii 1997 markii ay borograamiyeen mashiin wax raadiya oo lagu magacaabo Backrub, kaasoo caan ka noqday jaamacaddoodii. muddo markii ay sii horumarinayeen siina hagaajiyeen, wixii ugu horreeyey ee ay ka fikireen waxa uu ahaa in ay magacan Backrub ka beddelaan oo ay u beddelaan magac cusub. magaca ku habboonaaday yididiilada mashruucoodana wuxuu noqday Google. magacan cajiibka ahina waa mid ka mid ah ereybixinta xisaabta iyo tirada, kaas oo ka dhigan nambar 1 oo gadaal laga raaciyay 100 eber. maadaama ay adag tahayna in lagu dhawaaqo tiradaas, waxaa loo bixiyey Google. sababta ay ugu doorteen magacan ayaa ahayd in ay ku tala jireen in uu mashiinkoodu isku keeno oo uu isku habeeyo xogo intaas leeg, balse waxa dhacay khalad xagga qoraalka ah markii la qorayay, oo waxa uu noqday sidan aynu hadda u naqaano ee Google. ereygaas oo isla markii dambe qaamuusyada luuqadda ku galay si rasmi ah in uu yahay adeegsiga mashiinka macluumaadka laga raadiyo ee Google. muddadii u dhaxaysay 1997 ilaa 1998 waxa ay Larry Page iyo Sergey Brin ahaayeen kuwo ka shaqaynayay in ay horumariyaan mashiinkan Google, iyaga oo ku dhex shaqaynayay meel garaashka baabuurta lagu xareeyo ee guryaha loo sameeyo ah. garaashkaas oo ay lahayd gabar ka mid ah asxaabtoodii ay wax soo wada barteen, gabadhaas oo magaceeda la yidhaahdo Susan Wojcicki. ma garanaysaan waxa ay tahay gabadhaasi hadda iyo waxa ay imika ka shaqaynayaan? But it's Wojcicki, and it's Polish, and that's my name. It's actually not that hard to say. It just looks hard when you see the spelling. Susan waa gabadha haysata hadda YouTube-ka, taasoo warqad ay ku saxeexan tahay ku iman doonto marka uu channelkaagu gaadho 100,000 oo subscribe. shaqadii Google waxa ay si aan joogsi lahayn uga sii socotay garaashkaas dhexdiisa, laakiin waxaa hortaagnayd mushkilad kaliya. mushkiladaas oo ah mid haysata qof kasta oo adduunka ku nool, taasoo ah money problem, lacag la'aan ama dhaqaale la'aan. waxa ay ka fikireen oo ay raadiyeen cid maal gashata mashruucoodan oo ay ku najo weynaayeen inuu noqon doono mid midho dhala. laakiin waxa ku adkayd waqtigaas in ay helaan maalgashade ku khamaare hantidiisa oo geliya siirji ijiin cusub oo aanu garanaynin inuu hirgeli doono iyo in kale. cid maalgashatana lama helin, waayo lamaba filaynin inuu guulaysan doono. wadooyinkii oo dhammina waa ay ka soo xidhmeen ilaa ay aakhirkii ka heleen bangi amaah dhan $1 milyan.
kadibna waxay dareebeen xamaasad ay ku sii wadaan shaqadii iyo horumarintii Google si uu uga tartamo mashiinadii kale ee xog raadinta. runtiina waxaa dhacday in ay hirgeliyaan wax aanay iyaga laftigoodu filanaynin oo dhowr bilood oo keliya kadib oo ku beegan bartamihii sanadkii 1999 dhaqdhaqaaqyada xog raadineed ee Google waxa uu gaaray maalintii in kumanaan jeer wax laga raadiyo. waxaanay ku guulaysteen abaalmarinta ay bixiso majalada kombiyuutarada oo ah in uu yahay mashiinka wax raadineed ee ugu wanaagsan. oo ugu dambeyntii waxa ay gaadheen in ay ka guulaystaan oo ka kormaraan mashiinkii ugu weynaa ee xog raadinta kaas oo ahaa Alta Vista. imikana iyadoo laga joogo ku dhowaad 25 sano markii la aasaasay shirkadda Google waxaad oran kartaa Google waxa ay maamushaa qayb aad u weyn oo internetka ah. dabcan waa internetka muuqda ee Google waa midda iskale Gmail-ka oo ah adeegga dhambaalada lagu diro ee ugu ballaaran caalamka. waxa ay leedahay Google browser-ka ugu badan ee internetka laga isticmaalo. waxa ay leedahay Google Maps, waxa ay leedahay YouTube, waxa ay leedahay Android, barnaamijka ugu caansan ee ay mobiladu ku shaqeeyaan. intaas oo lagu sii daray Google Play, Google Translation. dabcan liiska wax soo saarka ee Google ma aha mid dhamaanaya. guusha iyo horumarka weyn ee uu Google gaaray kadib haddana may ahayn kuwa ilaaway halkii ay asal ahaan ka soo bilaabeen. waa geerashkii ay lahayd Susan ee ay ku shaqaynayeen waqtigii ay horumarinayeen mashiinka xog raadinta ee Google. waayo sanadkii 2004 waxaa la ballaariyay oo dhisme laga dhisay bartii geerashku ahaa si uu u noqdo xafiiska ugu weyn uguna sarreeya ee uu Google ku leeyahay gobolka California. oo dhammaan xafiisyada ugu sarreeya shirkadaha Google waxa ay ku yaalaan halkaas California. sidoo kalena waxa lagama maarmaan noqotay in ay shirkadu yeelato laamo kale iyada oo leh in ka badan 70 laamood oo xafiisyo ah oo ku kala yaala in ka badan 40 dawladood oo dunida ka mid ah. waxaana u shaqeeya in ka badan 114,000 oo shaqaale ah. balse xogta ugu la yaabka badan ee ku saabsan Google ayaa ah maskaxda kala wada ee kala xigta shirkadaas dhammaanteed kaasoo ahaa ciwaanka maqaalkeennan. innaga oo aan ka hadlin shirkadda Google dhammaanteed waxa aan ka hadlaynaa qayb aad u yar oo ka mid ah shirkadda Google waana YouTube. daqiiqad kasta waxaa la soo geliyaa ama lagu soo upload gareeyaa YouTube-ka in ka badan 400 oo saacadood oo muuqaal ah taasoo u baahan in ka badan petabyte. waxa ay ka dhigan tahay 1 milyan oo gigabyte ama 1 milyan oo GB oo maskax wax lagu kaydiyo ah. waxayna u kala nidaamisay Google dhammaan howlahaas in ka badan 50 bilyan oo safxadood. waxaan idin siinayaa tusaale kale oo idin tusinaya awoodda Google. waa tusaale yar oo fudud oo ku saabsan heesta Despacito. dabcan heestani waxa ay gaadhay rikoodh aad u layaab badan oo caalami ah xagga daawashada. oo waa heestii ama muuqaalkii ugu horreeyay ee ay daawashadiisu gaadho 7 bilyan iyo badh daawasho ah. waa tiro leeg dadka ku nool adduunka. waxaa laga yaabaa inaad u aragto daawashada heestaas wax qariib ah. laakiin maya. waxa ka sii qariibsan. heestaas Despacito waxa ay isticmaashay kaliya daawashada heestaas ee YouTube waxa ay isticmaashay tamar koronto oo u dhiganta inta ay isticmaalaan sanadka oo dhan 40,000 oo guri oo ku yaala Mareykanka. taasi waxa ay ku tusaysaa inta ay leeg tahay awoodda iyo tamarta korontada ee ay isticmaalaan goobaha lagu kaydiyo xogtu. weliba tani waa qayb yar oo ka mid ah qaybaha faraha badan ee Google oo ah YouTube. goobaha xogta lagu kaydiyo waxa ay isticmaalaan ilaa 2% ka mid ah korontada caalamka laga isticmaalo oo dhan taasoo ah nambar aad u badan oo tamar ah. Mareykanka oo kaliya goobaha xogaha lagu kaydiyo waxa ay isticmaaleen 70 bilyan oo kilowatt saacadii oo koronto ah sanadkii 2014 oo kaliya. waana tamarta koronto ee ay isticmaaleen 6.4 milyan oo guri oo Mareykanka ku yaala isla sanadkaas. haddii aynu soo koobno tamarta koronto ee ay isticmaalaan goobaha wax lagu kaydiyo ee mid ka mid ah shirkadaha Google Mareykanka gudihiisa oo kaliya waxa ay la mid tahay awoodda koronto ee ay isticmaalaan mid ka mid ah dawladaha. In our solution, we take the server racks and we butt it right up against our air conditioning unit. We just use cool water flowing through those copper coils that you see there. So the hot air from the servers is contained in that hot aisle. It raises up, passes across those coils where the heat from the air transfers to the water. gabagabadii
arrinta intaasba ka siiyaa badan ayaa ah goobaha wax kaydiya ama maskaxda Google ee ay waxaasoo awood iyo tamar ahi ku baxaan. waxaa jirta awood kaydineed oo ka badan malaayiin jeer taasoo si dabiici ah ugu jirta maskaxda shakhsi kaliya oo bani aadama, iyada oo aan u baahnayn baaxaddaas ballaaran ee ay ka dhisan yihiin iyo tamarta koronto ee saayidka u badan midna. waxa haddana intaasba ka siiyaa badan, waxaa jira shakhsi aaminsan in goobahaas ballaaran ee maskaxda u ah Google ay adag tahay ama ay tahay wax aan dhici karin in ay iskood iskaga samaysmaan bilaa sabab. laakiin haddana shakhsigaas laga yaabaa inuu aaminsan yahay in maskaxda ibni aadamku ay iskeed iskaga samaysantay bilaa sabab. wallahi waa cajiib. suga ha iloobina inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like siina share garaysaan. mahadsanid. nabadgelyo.